dawladda federaalka Itoobiya ayaa markii ugu horeysay waxay faahfaahin ka bixisay hawlgallada ciidamada kala duwan ee dawladda federaalka Itoobiya ay ka fuliyeen magaalada Jigjiga xarunta dawlad deegaanka Soomaalida Itoobiya hawlgalkaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac labadaba Axmed Shire wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dawladda federaalka Itoobiya maanta wareysi siiyay telefishinka qaranka ee dalkaasi ayaa ku tilmaamay hawlgalkaasi inuu ku qotomay cabashooyin kala duwan oo dhanka xuquuqul insaanka kuwaas oo dawladda dhexe uga imanaya shacabka ku dhaqan dawlad deegaanka Soomaalida Itoobiya asagoo intaas ku daray inuu hawlgalkani sidoo kale qayb ka ahaa dadaalada xukuumadda dhexe ee garwadeenka yahay ra'iisul wasaare Abiy ay ku doonayso ee guud ahaan dalka Itoobiya kaga abuurto isbeddelka dhanka siyaasadda waxaana hadaladiisii ka mid ahaa waxa la ogsoon yahay isbeddelka wadanka guud ahaan ka socda oo isbeddelkan oo ah mid dhammaan shucuubta Itoobiya ka faa'iideysiga horumarinta ka qaybgalka maamulka suuban iyo ilaalinta xuquuqda insaanka iyo dimuqraadiyadda waa mid lagu xaqiijinayo taasina ay abuurtay midnimo ballaaran dalkeena oo dhan isbeddelkaas waxa taa barbar socday in badan shacabka deegaanka soomaalidana cabashooyin kala duwan ay ka jireen dhibaatooyinka xadgudub xuquuqul insaanka xadgudub xagga sharci darrada ah dhibaatooyin maamul xumo ballaaran oo shacabku ka cabanayeen iyadoo taas la raacayo waxay dowladda dhexe isku dayday in wadahadal kala duwan lala sameeyo hoggaaminta deegaanka iyo shacabka deegaankaba waxaa la ogsoon yahay ra-iisul wasaarahaena dr abiy axmed socdaalkiisa ugu horeeyey wuxuu ahaa socdaalka uu deegaankeena soomaaliyeed uu ku yimid oo magaalada jigjiga odayaasha soomaalida oo dhan ay u dhan yihiin uu kala hadlay taasoo u muujiyey inuu deegaanka shacabka wax la qabanayo ka faa'iideysiga horumarinta ka qaybgalka kala duwan ee horumarineed iyo maamulka suuban iyo si dhibaatooyin ka jira deegaanka loo xalin lahaa iyo dimuqraadiyadda iyo in xuquuqul insaanka la ilaaliyo iyo dhibaatooyin kala duwan in la xaliyo iyuu ballan qaaday ahayd iyadoo taa la raacayo wadahadallo kala duwan iyo hoggaaminta deegaanka siyaabo kala duwan lala sameeyey iyadoo wadahadalladaas ay jiraan wadahadalladaasna in dhibaatooyinka deegaanka lagu xaliyo oo deegaanka isbeddel inuu ka yimaado isbeddelka dalku ka dhacay inuu deegaanka ka hergelo weeye taas iyadoo laga duulayo iyo codsiga shacabka odayaasha kala duwan iyadoo laga duulayo dhibaatooyinka shacabka haysta iyadoo laga duulayo ra-iisaluhu wuxuu kala hadlay marar kala duwan hoggaaminta deegaanka si isbeddelka wadanka oo dhan ka dhacay deegaanka soomaalidana uga hergelo sidaasna ummadda soomaaliyeed nabadgelyo waara horumarin waara iyo dimuqraadiyad iyo in la ilaaliyo xuquuqul insaanka shacabka mid lagu dhiirigelinay bay ahayd axmed shire wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dawladda federaalka etoobiya isagoo hadalkiisa sii watay waxa uu ku anjabay in sharciga lasoo taagi doono cid kastay ku cadaa tacaadiyooyin kala duwan oo hay-adaha xuquuqul insaanku kasoo gudbinayeen dawlad deegaanka soomaalida etoobiya waxaanu intaasi ku daray in si deg deg ay u saari doonaan guddi isku dhafa oo ay qayb ka tahay bahda cadaaladda isagoo sheegay in guddigaasina ay si deg deg u soo baari doonto sidii shantii sane u dambeeyey ka dhacay dawlad deegaanka soomaalida etoobiya waxaanu yidhi deegaanka oo in yaroo kooxa waxay ku tallaabsatay in dhibaatooyin ballaaran uu deegaanku ka dhaco magaalada jijiga iyo magaalooyinka kale ee deegaanka soomaaliyeed carqalad ballaaran baa ka dhacday taasoo dhimasho badanna geysatay hanti badanna shucuubta kala duwan ee etoobiya iyo soomaaliba lagu boogay taasna ammaan darro ballaaran deegaankeena keentay waxaa kaloo dhacday in xoogga booliiska gaarka deegaankeena lagu soo aruuriyo agagaarka jigjiga iyo meelo kala duwan ee deegaanka ah taasoo jidgooye iyo arrimo qaarkood lagu sameeyey taasna amniga qaranku dhan khatar gelisay marka dhibaatooyinka magaalooyinka jijiga ka dhacay iyo meelo kale waxaa aada u foolxun la boobka iyo dilka iyo heedaha iyo dhismooyinka diinta ah ayaa meelo badan qaarkood lagu gubay taasna mid mataleysa shacabka soomaalida ma aha ciddii dhibaatadaas ka dambeysay ama ku sifowday dowladda federaalka waxaa la sameeyey koox baaritaan deg dega sameeya dhibaatooyinka deegaanka ka dhacday iyo baaritaan deg degna waa la sameyn doonaa
سيداسنا سرنت الشعبية سيدي لو إلى الله يا لو طلاب سندونا ودن بين وزير كوزارة دور فافين تي دولة فدرال كيتوبيا أحمد شريع أي وقوب باقي شعب كدولة ديجان كصومالي دي توبيا يسيدو كلا عيد مدى جار كي ديجان كاسي مجا عود الله يقانو ليو بوليس إن يصير اسمي ولا شقيان عيد مدى دولة فدرال كيتوبيا كواس وصير اسمي وجوها والجلي دونا مجال هذا تشيجي يسيدو كلا ديجان هذا هوسي مادة يا دولة ده حوحي قامسي إن وزارة الدفاع يو بوليس كفدرال كا iyo heedaha amniga kale ee dawladda deegaanka dawladda federaalka ee deegaanka ay xasilooni iyo deganaansho ka abuuraan boobka iyo dilka iyo dhibaatooyinka badan shacabka loo geysanayo in la joojiyo inay ka howlgalaan ayaa maanta amar lagu siiyay madaxweynaha wasaaradda difaaca wasaaradda booliska iyo heedaha kale ee amniga dalka waxay saacadan laga bilaabo ka howlgali doonaan dhammaan jijiga iyo deegaankeena oo dhan marka waxa dhamaan shacabka Soomaaliyeed odayaasha la faraya inay garab istaagaan ciidamada iyo heedaha amniga federaalka sida loo dejiyo loo xasilooni lagu soo dejiyo deegaanka Soomaalida waxa kaloo la faraya dhamaan ciidamada gaarka ah ee booliska ciidamada gaarka ah ee booliska dadaal badan ay sameeyeen nabadgelyo badan ay ka soo qayb qaateen iyo faa'iido badan ay ummada Soomaaliyeed u sameeyeen waa wiilal ummada Soomaaliyeed ah waxaa la farayaa in ayako la shaqeynaya ciidamada federaalka iyo ciidamada booliska federaalka inay si wada jir ah ay u shaqeeyaan dhibaatooyinkan fowdada deegaanka ka socda inay marnaba xubinkooda kamid ah uusan ka qayb qaadanin ciidankan gaarkana waa mid kamid ahaan doona isbeddelka deegaanka oo nabadgelyo ka qayb qaata loo baahan yahay Cabdi Samad Ali Ahmed Star TV Hargeysa